soomaalida ilaa kontonkii waxaan u malaynayaana gaar u ahaa hawlaheeda. hase ahaatee marba marxalad baa laga hadlayay. sawiradii ugu dambeeyeen soomaalida ka sawiray iyaashiku in badan xalmidaad ii weydiistay waxa weeye xayawaanka mid aan iskugu dhownahay oo sawirkeedii iiga muuqday. marka aad kulantaan geeddaasi ee tidhaahdo maxaa lagu yidhaa, waxay ku odhanaysaa basho. waad dhaafaysaa oo mid kalead u tegaysaa, maxaa lagu yidhaaha, waxay ku odhanaysaa bisad. tii saddexaad baad u tegaysaa, maxaa tahay, mukulaal baa la yidhaa. waad dhaafaysaa, maxaa lagu yidhaa, yaanyuur baa la yidhaa. waad dhaafaysaa, maxaa lagu yidhaa, dinad baa la yidhaa. sidaad u socoto ma dhammayn kara iminka magacyadeedee iyo ugu dambaysa ku odhanaysaa nyaaw baa la yidhaa. waa afka aalta jubba. way iska daayeen magacdii kaleboo nyaaw bay yidhaahdeen. nuunay malahaaso nyaaway soor ku aamtay maamaawogay ka mid tahay. waa yahay bahashani waa isku jinsi, waatan way isku wada eg tahay. hase ahaatee dee magac badanaa waxaanoo magaca maxaa ku kaliftay, may mid la baxdo ay togato ay ka doorato. basan xumaama soomaaliba maxaa ku kaliftay magacdan. dhaaf bisaddu ama bashadu ama yaanyuurtu niba sida u yaqaano wax la cuno kalluun bay u jeceshay. markaan yaryarayn hooyo waxay noodhan jirtay, hooyo yaanay ku dilina isaga tuur, waa meherkii hooyadeeda, iyaa ku meheriya kalluunka hooyadeed, wuxuun bay ku fadhidaa oo wax cidla isaga baxay maa. hada ahaato meherkii hooyadeed, kalluunkii bad buu ku jiraa, kama soo baxo oo dibadda ma yaqaano, iyana biyaha way ka xanaaqdaa. ma mayrataa la yidhaah, bal waa yahay kalluunka badda ku jireen ka soo baxay, iyana aanay ugu tegaynayna la soo baxayn, maxaa bashooy ku jeclaysiiyey. sidee bayse doonaysaa inay kaga dheeradko goob iyo baryo iyo tuugo? waa saddex daran wey. baryo waa ceeb, boobna waa dhagar, tuugana ka sii darana waa ceeb. bal inta ay saddexdaa nolosheedii ku xidhay miyay jillaabashada barato oo sida loola soo baxo barato ay kaa qabteesho? maxaa uga ba'ay sharafta wixii lagu helaayey basar xumaamad soomaaliba? xayawaanka ilaahay marka waagu beryo wuu wada buseelaa. wadaadku allahu akbar allahu akbar, diigu waa qayliyaa, dameeruhu waa ciyaan, shimbiruhuna waa golomisaanay buseelaan. maxay leeyihiin? waagii baa inoo beryey, waana rsaaqo doonanaynaa. mugdigii wuu dhammaaday, cabsidii way dhammaatay, sucuurtoonkii wuu dhammaaday, nin iyo tamartii, nin iyo taagtii, nin qadhoon helayo nukuwaa hela, ha la qarabsado, yaa arsaaq yaa fataa. basho markaa maxay samaysaa? intoy soo weydaarato iyay hurdo tagtaa. ka sii darane meelay ku raaxaysatay haddana doontaa oy seexato. waayahay bashooy, raaxo waxay u xalaal tahay oo raaxaysta ninka shaqaystay ee wax dhigtay.
هذا ومحات صوشة قيصت قوت ميل دي قطة وحبا دين محات هرده وكلا قدين كون لما صدح بالا إذا هاي ما صدح لما كون بالا إذا هاي بشوي وحنا تكون راحة سنة سنبالي دي حيوك مايا كين هاو كدير هاد دمان بكو كو بيه مادي صبرت الراحة كبرتي هادون هو كيدي وسمي سنين محاي تهي بشوي بسر حمي ذا ما صومالي باتا متساك عجينتي وفي حويدو قرع لانك اللاي او فقير او سوق قبتي ايه عن جيرادي وبيتي وحوغي مركاسي روتي يرنو سو ايبسي وحي تري بلو كفلان وايو باستي ربو سميسي مركي او سوا فريستي سيدي او قلو ليا ايه او فرحالكي جعنك بيا جليل ايه سوا قعدي اوه بسم الله يا سيدي وارتني ويكو قلي بويلو عن جيردي بو قولي مرقا سيسر ما عنو خوتي جي بو قولي واتري وانك عاقنا تاستي بو دادي ايجا بدا هذا الكيزة سا ومحادوني سا هل بي عان ماي سا هل بي عان كيسو شقية وايك iyo doonkii shaqo tagay saaka soo weydaarteena oo say xatayna ilbii aanayn ku qadaysay doonisa waasidi kalloonkii oo kale bal waayay sidee ku helaysaa boob iyo priye tuugay ku sala waa kuwii aan soo sheegay basho ilbii la taadiyaa ma jiraa dadid waqti la faalay istaba sugayaa jira aan la taadiyaa ma jiraa طلع آخرته حتى ند وحده عيسن وند وحده العين حاران يا حلال وحي هذا شباب ما تفهمت إلا وحده مليه دوا بختك أقول حلال كبرنا معاك يعني يو عن مطلوب وهو عن سكبت جيد بشوي بس الحمير عم الصومالي بعطيه